والله فرتك وحوينا كنك تيك هو ذا شيكتك لا هو ذا شيكتلي ميدا ذكر هذيل كلك وحوين يا ويلي جاي ذلك اللي تنجب لي سفر جري ورمحاني خلدا ورمحاود ورمديا أنا قاي آه وردت ردت أولادك الحسمة برنامج كنا وحان كوينا خلاف كوينا ودحيا شرم بوي يا حاس كيسا ما دامو ماري المدي الشلعيد وكنا واقع شرم بوي كبي هم بيني كالتقين حاس كيسا سوق لحاس كيسا يا رنتا سشاعة كقادية ايضو حاس كو اي انت بدن اي اسو جيسي شرم بوي يا انت كلا تاقير ياشيسا هبا ان اي جو جيان بومبورنتا اي كوضان براها بلشدا ايضو مرودو اي شاكتاي عد كستو إسقورستا أما عد كستا وإلهي عرف سكو قدرو إنو هدنا عرف كودو دمان كرو أياد يشار مبوينا وعرف كودو سيدا كودو ماضي واحد نبقو هوين أونو جرين خاسي يشي جابد عيا ماشا وحاي كسار تي حدي سيجا يسي حاس كيسو أي كالتغان سيدا يسو ماردو نقان أولا إذا حيبا إنتا بدن مركي كالتغان ديبلسكو غوباسا وحزوستان أيادو رقا سو ماريدا نقان كالغوية قانو haddii marba gabadhaasi ay kala tagaan ayna dib u soo xusnin hase yeeshee xaasku meesha meena ka saarinay arintaas jirto ayadoo sheegtay baraha bulshada in laga joojiyo qeyladaanta laga wada kala taga sharmabooy iyo xaaskiisa ayadoo sheegtay inuu ilmo ama waladkii ayadoo sheegtay inay ciyaal ka dhaxeeyaan halkaana ayna marnana kala maarmi doonin sharmabooy iyo xaaskiisa waqti kasta ay isu baahan yihiin maadaama ay awlaaday ka dhaxayso barnaamijkeena waxaanu ku falanqeynayna ama ku jeexjeexayna 10 daqiiqo soo socda bariyahan dambe dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ama reerka iyo xaaska wadaha inta badan kala tagoodu aad soo batay dhibaatadaasi seen lagu xalin karaa ayadoo sidii aan wada ogsoonayna sacad sharab iyo cabdi fataax ay soo baxday inay kala tageen hase yeeshee dhawaan ay gadaal arintaasi ka beenowday gabi ahaanba barnaamijkeena inta ay ku eegayna waxaan igala falanqeynayaa saaxiibkay haye oo arintaasi aad ula socday bariyahana baraha bulshada ninka ugu caansan noqday sare u hayeen sida aad u maasantahay saaxiib sida qurux badan isla markaana barnaamijka uu soo dhaweeyay horta waxa muuqda bariyahan u dambaysay sanadaha u dambeeyto in micnaha isbeddel fara badan uu ka muuqdo ee shujurdiya taasoo arkayso in micnaha gabar Soomaaliyeed isla markaana intuu wiil intuu doontay isla markaana sida dhaqanka ah jirtay oo intii lisi haddana micnaha si live ku furay marka waxa ka mid tahay micnaha waxyaalaha dhaqan xumada isla markaana waxa muuqda in uu sii siyaadayo inta kaleeto bariyahan horta tan kaleeto hadii aan soo qaadano furtaanka bariyahan aad u soo batay siiba dadka micnaha waana dana caanka waxa arkaysaa in micnaha hadii ay kala tagaan gabar iyo wiil isqabeen in micnaha uu noqdo social media meel micnaha isla markaan lagu kala tago lagu shaaciyo micnaha maxkamad inay noqdo kala tago marka waxa la hayaa marka waa in micnaha is furmaan di marbana is furay laakiin waxaad moodaa dadka inay aad u buuniyaan siyaasada kala duwan ee u fasirtaan sababta aan dhigi karnaa inaa dagaaladka micnaha xasaway waxa kamid ah micnaha isticmaalka isticmaalayaan social media iyo micnaha magac ay Soomaali dhaxleeyeen sababta qof markuu aan yahay xulay saameen marka waa taan sababtay in micnaha furitaanka micnaha labada qof ee dhalinyarta in micnaha la buuniyo ma laga yaabaa kala taga inta badan ku soo badanaya dhalinyarada iyo wiilasha baraha bulshada isticmaala ee haddana isqaba waxa kala tagooda keenaya inay tahay inay gabadha iyo wiilka labadaba ay shaqadooda garan laayeen oo khilaafka weyn meesha uu ka imanayo ay tahay maadaama gabadhii ay baraha bulshada isticmaalayso ay dhalinyaro la jaatin garanayso wiilkuna halkaasi uu dhibsanayo uu ka xanaaqayo waa sidii uu sheegay ba ninkii gabadhii furay gabadha balbalaadka waxa uu yiri waa u soo dulqaatay in badan ma u soo dulqaatay mantagibaas u soo socday ilku yimid haddana waxa uu furitaankeed waa mantagay oo iga soo daatay ma laga yaabaa inay gabdhuhu ayna dhancinaynin siigooda ciladdu ay tahay isticmaalka ay la jaadin gareynayaan dhalinyaro kale ama ay rabaan shaqadooda inay horumar ka sameeyaan muuqaalo farxad leh ay baraha bulshada soo dhaweeyaan dadka kastamkooda ay qanciyaan ayna sidaadna ku qanacsanayn maadaama ninkuna uu dhibsanayo gabadha muuqaalada sameynayso ama erro kale ay la jilayso gabadhuna ay dhibsanayso wiilku gabdhaha kale filimada la jilayo ama ciyaaraha uu la sameynayo hawsha ma laga yaabaa inay kowsal ka tahay dhib ka dheeg dhaxayso wajahayn horta sidoo aan kala qabqaadno furitaanka inta badan waxaa sawaa camal dadka maadaama ay yihiin dad micnaha social media ku jiraan in micnaha muuqaal ay la soo duwaan dad kale too micnaha ajnabi misara kale taan ku dhahay oo Soomaaliyeed taasi oo micnaha sabab karto ma jirto nin micnaha jecel in micnaha xaaskiisa ay muuqaal ninka la soo duubto inta badan waxaa jira TikTok oo ah meelaha ugu badan ee isla markaana ugu dhaqan xun in micnaha heesa jecel kala soo saara marka ninkii wuxuu dareemayaa camal mise gabadhii maxay dareemaysaa markuu ninkeeda la soo duubo taasi waa tan kuwaad ee sababtay inta kale taa hadii aan soo laabno furinka micnaha milyumaankii sharmabooy taasi horta markuu aad waxa sababtay kaniin ay isticmaashay oo siduu sharmabooy uu ku sheegay isagoo micnaha live ku jira uu yiri kaniinkan maxaa loo isticmaalaa
كدي مركي لاشين ويرى عمل ومعنا كنين كيس عمال جرتي ميسان دونين دي ان اوات كلا ايسي داشو مركا مهودو حوايا مركا تقوسين ايسو واينا اوات داشا دي هور مفرب ان عاسم ايسا نولشا اكسم ايسا ايس بدل فرب ان هدي لكن دي دو مركي عادين وقت بدن اقل ايسو ان عدنا عيدنا كنين استعمال ايسو اي ريون معنا ان دي ان واسي داشو عادين ادونيس ان فرب ان عادشو مركا ماشا عيدا وحا اكتمان اسا ان لا يوقف اسفهم ويان مركا اسفهمان كايت بدن دعو اياتا تاكالاتو عادية اوصو الله بتو دالين تصوماليات انا وبرنامج كدوفة ايدي سنايو ان بريانو حال مداو ان سيفو لسوكو السنة كالاتو هديم انها سيد دقق هانجر تو كالاتو ان قوادم انها قيل لغا بيحن لها مسحوال لغا بيحن لها كالاتو بس الحق قاد فربان دي لغا بيحن لها كالاتو اي ما يسدي عنتان مركا ويحا دو فوات خوصو قلو سيفو دو كابحايا ان شرم بوي ساو قناو ان اردس كيسم انها مد شعب سمو ساهم مركا ان وحيالها مركا فوات تدخوصو قلو اي سيفو دو بحن مركا علي een waxaad sheegtay inuu Sharma Boy waqtigi uu shaacinayay in asay haaskiisa kala tageen oo kuna shaaciyay baraha bulshada waxyaabaha uu ka dhawaajay waxa ahayd inuu soo qaatay dawo uu yiri tusaale ahaan dawadan waxay keentaa asagoo si sarbeeb ah u sheegay in ay reero kala tagaan khilaafna ay keentaa gabadhu waxay sheegtay in ay kala tageen Sharma Boy una calafkooda inta ku eka hasseeshay ay awlaadi ka dhaxayso Sharma Boy iyadana ay marna kala marmin een sidoo kale gabadhu mayna meesha soo gashan inay dhaqanka inta badan ragga Soomaali maya bilaabmi masna kulli ma dhahayno bilaabmi wadan weysmiin een inay dhaqanka inta badan ragga Soomaali inta ugu badan yihiin gabadha markay kala furaan na ka dhalaysan reer kale ka raasadaan ayadi ilmeedan in istaasi lagu iloobo een maadaama in ayadu ayna halkii ayna soo gashan arinta sarbeeb ku jogay ayna ka hadlan arintana ayna shaacinin malas dhigi karaa oo kali aha waxa kala geey labadooda waa khilaaf xagga reerka oo gudooda kale arintan sarbeebka ee meesha fidda Ibrahim bulshada wareegaysa inayna waxba ka jir oo asagu ku soo darsaday ciladuna ay dhaxwada tahay malayaba een oo aad ula jeedin inaa inay sees furmahan siyaadu horta een sidaa macnaa afkooda ka dhawaajisoo een furriinka ma wax dhaleel galo een wax afka la dhaho maan joog ma galo een wuxuu ayada ay sheegtay in macnaa la furay sida arkiisay muuqaalka dhordhaha aan dadku macnaa soo gudbinay ee waxa ka sii horeeyay Sharma Boy inuu muuqaal soo duubay markaana uu leeyahay ani macnaa xaaskiisi qurux badan baan isku guursanay haddana aan kala tagnay marka een hadii macnaa wax barang la ma jiro mid kale furriinka barang ma galo een inta badan xamuud daa wariyahan waxa waxa la barang la soo baxay oo macnaa dadka ku dhamaadeen ku jabeen ee waxa arkay in macnaa fartan balaark maan dhaxay salaaf ninkeeda subscribe ku jiro uu furay uu sheegay macnaa in de uu dad macnaa uu furay in macnaa iska baxdo macnaa amarkiis ay qaadin indi oo macnaa ayada maskaxayda ay leedahay ku shaqeyso laakiin fartan balaark ayadoo gabar wareysinaysaa waxa sheegtay in macnaa waqtiga ayada ninkeeda uu cabsanaa een qofkan macnaa hadii uu cabsan yahay maskaxdiisa ma jirto ay tiri isla markaana go'aan ma gaari karo marka waxa muddaa dhalinto in de Brian de dhaqan maxmed ay sii siyaadeyso waxaad moodaa in dadkii baluuddi ay isticmaalayaan ay la tagtay xitaa ay kala garan waayaan macnaha meesha joogaan mid kale qofka hadii uu cabsan yahay inuu macnaha life soo galo kuleeto waxyaalaha uma wanaagsano haddana dad fara badan ay ku xiriyiin tan kale inta badan waxaa dhaceysa qofku markuu macnaha nolosha macnaha mise uu ku jiro waqti noocaas oo kaleeta conditionkaas markuu ku jiro waxa uu macnaha loo baahan yahay in macnaha la encourage gareeyo laakiin dadka soomaaliyeed isla markaa marka ay waqti ay daawanayaan way ka sii walaan fikraddaada hadda su'aal ku weydiiyo su'aal yar oo ugu soo dhaafay intan barnaamijka ku jiray dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha inay isguursadaan gabar YouTube isticmaasha iyo wiil YouTube isticmaala oo laga yaabo inay gabadhu live isticmaasho wiilkuna live isticmaalo gabadha waxa la jeedin garanaysaa ummado badan irta inay qanciso ay wax u sheegto sida loo sii reerku xuquuq qurux badan yahay inay gabadhu guriga joogto ciyaalkeeda haysto ninka usoo shaqo tago usoo shaqeeyo guriga u yimaado isagoo faraxsan ay si fiican u soo dhaweeyso reerka halkaas ku baashaan laakiin gabadhu live ku jirta halkan laga yaabo ninka inuu barnaamij u soconin maxaad kula talinaysaa dhalinyarada inta badan ku haminaysa in ay oddo xodo noqdo gabad baraha bulshada isticmaasha ama life ka isticmaasha maxaad kal aad u fikirkaaga maxaad kala talin walaahi sidoo aad shakhsiyan hadda iska hadlo ma guursan lahayn gabar isla markaana TikTok isticmaasha bisha social media ku jirto kala to way iska dhib badan tahay sababtoo ah waxa arkaysa amal dadkii adiga horeeyay dad nooc ma ahaayeen gabdhaha guursadeen maxay tahay sidoo kale ku imaaday inta badan waxa arkaysa in de gabar iyo wiil youtuber ah ay isguursanayeen mise aanah laakiin de aflagaadi iyo inaa caay galdam iska caayaan ayna isfuraan wajiga xun ay ku kala tagaan marka hadii ay dhacdo inaan guursadana waa in macnaha de ay guriga iska joogtaa oo reerka ay dhaqataa oo waxa ay gelin waa jiraan macnaha dad fara badan oo macnaha nooc asmiyeen haddii tusaalaad baan ku soo qaadan oo kale taa waxa jiraa dad fara badan oo YouTube laha oo aan maanta Soomaalida ka oo dadka macnaha ay garanayaan laakiin macnaha dumarka ay qabaan ay islaami maadaan oo guriga joogan xitaa lama garanayo ayaga marka sababtu macnaha ay u yeelan maxay tahay waxay og yihiin mise
ay ka warqabaan dhibaatooyinka ka jira social media ee islaantaada tusaale ah muuqaal la soo duubaysa oo live ah la soo galeysa ee waxa mar hadda jeer loo sheegay in dii adiga inaa xumaan laga sheeganaayo oo inaa in lagu soo qoray bisa ay loo qoray amal ee ninkani waa nin wanaagsan maahan bisa ay loo qoray ninka ee ninka aqabta inaa nin wanaagsan maahan bisa xitaa god la fagaadinay la nacbo aan ku dhahay marka taas marka waxay sabaysa in de labadii mid kamid ah maalmaha kamid ah ay u qaato go'aan ah commentasha uu aqrisada ah marka een markuu go'aankaas uu qaato ee waxdana xajir wax la faara subax ama hadii gaar ah amal wax xirkan dad uu ka dhaco faara lagu leeyahay marka een taasi oo macnaa horseedi karto qalaafiyada macnaa inta badan ku imaadaan dumarka mise ragga isqabaan marka waxa leeyahay een hadii ay dhacdo een gabadha macnaa hadii waa la garan shaqeeyo waa la garanaya sida dhaqankii caadiheed ee guriyada dhaqato oo macnaa halkaa joogto anila dawada yalaad iyo maasankii kaas wuxuu ahay oo inala socodsiinayay xaaladaha ama khilaafka cusub ee kasoo kordhay Sharma Boy iyo xaaskiisa ee baryahan dambaba ama saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad ka u qabsaday inta aan barnaamijka madamij lamida ku kulmi doono.